wasiirka wasaaradda howlaha guuddhulka iyo guriyeynta somalilan cabdirashiid xaaji ducaali qambi ayaa ku wargeliyey dadweynaha deggan xaarumaha wasaaradaiya hay-adaha dowladda xayndaabkooda inay ka guuraan sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddaasi oo u dhignaa sidani waxaa lagu wargelinayaa dhammaan muwaadiniinta deggan xarumaha wasaaradaha hay-adaha dowladda xayndaabkoodu inay ka guuraan waxaa lagu wargelinayaa dhammaan muwaadiniinta deggan xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda xayndaabkoodu inay ka guuraan goobaha ay degan yihiin maadaama anay suurtogal ahayn inay isdhex deganaadaan hay-adaha dowladda xafiisyadooda iyo shicibkoo sidaa daraadeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan bulshadaas inay goobahas kaa guuran muddo bil ah oo ka bilaabantay toddobiyi labaatanka bisha labaad kuna eegstayiyi labaatanka bisha saddexaad eena ku jirnay ee sanadkan laba kun iyo sagaal iyo toban ismaan axmed ismaan saabtiifi hargaysa